ciidamada dowlada libiya ayaa sheegay inay guulweyn ka gaadheen ka dagaalka ay kula jiraan jenaraalka falaagada ee khaliifa xaftar kadib markii ay ka qabsadeen saddex saldhig milatari oo ku yaalay koonfurta caasimada dalkaasi iyo tribuli aafayeenu hadlay dowladda ayaa sheegay in ciidankoodu ay la wareegeen xiryaha militari kadib markii halkaasi ay weerar culus ku qaadeen hayeeshee hogaamiyaha fallaagada ee jeneraal khaliifa xaftar ayaa ciidankiisa ugu baaqay inay sii wadaan dagaalka ka dhankaa dowladda waxaana uu sheegay inay ka hortegayaan isla markaana ay dhammaystirayaan waxa uu ugu yeedhay gumeysiga turkiga fariin codah oo uu soo duubay ayuu jenaraal khaliifa xaftar ku sheegay inay sii wadi doonaan dagaalkooda inkastoo ay guuldarro weyn kala kulmeen ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada triibuli dagaalka dalka libiya oo socday muddo saddex iyo toban bilooda ayaa lagu dilay inka badan boqolaal qof halka kumanaan kalena ay ku barakaceen dhinaca kale madaxweyneyaasha turkiga iyo mareykanka ayaa la sheegay inay khadka telefoonka kaga wada hadleen xaaladaha dalalka libiya iyo suuriya sida lagu sheegay qoraalo kasoo baxay madaxtooyooyinka wadamadaasi